afhayeenka xisbiga mucaaradka wicid maxamed cali bilaal oo telefishinka c b a maanta wareysi gaaray magaalada hargeysa ku siinayay ayaa ka hadlay muranka wakhti xaadirkani ka taagan arrimaha doorashooyinka waxaanu tilmaamay afhayeenku inaanu jirin xeerkii lagu dooran lahaa wakhtigani ururada iyo asxaabta qaranka somalilan balse uu diyaar yahay xeerkii lagu qaban lahaa doorashada madaxtooyada geesta kalena afhayeenku waxa uu ka hadlay xumadda daran ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay dalka taasi oo dad badani u dhinteen kuwo kalena dhakhtarada loo dhigay doorashada ururada xeer looma hayo xeerka keliya la hayo waxa weeye xeerkii xeer fuldhiin xeer fuldhiinna wuxuu dhigayaa in dowlada hoose lagu soo saaro ururada oo deegaanka lagu soo saaro tiina ma muuqato xeer cusubna looma hayo waxaan xeer loo haynaa sa adiguba sheegtay waxaan xeer loo hayninna dee laguma mitiri karo xeer baa loo hayaa xeer looma hayo xeer toosina maba dhigayo dee sharcigu ma dhigayo in xeer toosa lagu qabto saa loogu haynin guurtiga oo kale ayaan iyagana xeer loogu haynin waayo guurtiga oo la qaban lahaa haddii xeer loo hayo sidaasoo kale bayana la mid tahay markaa ilaa xeer loo sameeyo yaa cusub ama si kale lama qaban karo ururka lama qaban karo toos ma jirto dowladda hoose baa lagu qaban karaa wixii kaleo sharci darro arrinta xumadda ee covid 19-ka wallaahi ni covid 19 yaa oleen dee xumadda tan waaba koofigii oo kale dad badan baa jiifa oo cusbitaalada jiifaan guryahay jiifaan waxaasoo dhan waxa loo baahan yahay dee dadka in wacyigelin loo sameeyo oo loo sheego xanuunkan iyo dee sida looga hortegayo kaneecada tan dadkii kow ka siisay malaariyada dee ay buufiyaan ama ka shaqeeyaan dawooyin dadka siiyaan dhallinyarada dadkii yaryaraabay aada u dilaysaaba xalamoodii un dadka waaweyn keliyay dadkii dhallinyaradao dhan bay dilaysaa xinjirow dhiiggu dhig baan samaynayn waan xinjiroobin dabeedna qofkii sanku ka keenaya ama afka dhiig dabeedna dee bini-aadamku haddii ay dhiiggoodu aan xinjiroobin oo vitamin k iyo waxaan lagu mudin dee qofka dhiiggiisa wuxuu noqonayaa biyo oo kale sanku keenaya ama kaadidu keenaya kaadidu soo raacaya markaa waxa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka shaqadan ina iyadoo iyadaa leh oo caafimaadka u qaabilsan dee maxaanu ka sheegnay caafimaadka wadankii oo dhan baanba taaganan shaqa ka soconay wasaaradda maaliyadda xoogaa cashuura qaada mooye wadankii oo dhami waa wadaa shaqadiisii waa taagantahay wax shaqaynaya ma jiraan markaa waxaan odhan lahayn warinta inaan doorasho iyo waxaa ku dawakhin dadkiiba waa xanuunsanaya in caafimaadka laga shaqeeyo oo dadka la daweeyo oo cusbitaal dadku lacag ma wada haystaan dawo ma heli karayaan dhakhtara u tagaan bareefadi ma jiro oo lacag ka bixin karayaan ka wax loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka ay shaqadeeda qabsato oo ummadda eegto arrinteeda lacagtan koofiga lacagtan la qaaday covid 19 dee wuu dhammaaday adduunka meel la qaadaaba ma jirto waddan qaadaa ma jirto oo kaaga baahniba waayo qofka dadku waa la tallaalay hadda example anigo kale london baan ka yimi saddex talaal baan haystaa meeshaan tagoba dee loogama baahna dadkuna wadacaynkaasoo xitaa somalilan dadka jooga rami ugu yaraan laba talaal buu qofku haystaa marka qofaan tallaalayn mooye dee qof dunidaba hadda ma joogo qofaan tallaalayn marka lacagta halkaa lagu qaadaya shan iyo afartankaay waa lacag xaaraan ah dadka laga qaadan waa qurlo joog bay u badan yihiin waxaan odhan lahaa waa lacagtaa haddii aanay qasdadii dowladdana ku dhacayn oo qasdada gacmo dad kale ku dhacayso arbaasha yaan la bixinin qurbo joogu gaar ahaan yaanay bixin lacagta iyo dadka kaleba waayo iyagana maaha dad joojinaya oo iska qaadanayaan lacagtii wax dunida socdaana ma jiraan waa in time bay wax waliba leeyihiin haddii ay dadka ka qaadi lahaayeen $10 dadku iskaba bixin lahaayeen volunteer laakiin $54 ayaa qofkii laga qaadaya bal ka waran faamiliga lixda qof ee yimaada dib dalka ugu soo noqon ba maayaan lacagta lagaga qaado ermoodka waa lixdan lixdankaas waa ogol hooyada waaba dee
قصد الدولة اللي حيبقى كل عين لكن تن بتكارا والملاينة يا سيدي الشيء جيده بحاشا يكون على الشيب كوزي بحاشا ومضى حلقة شوشيو سومالي لان وقت جانو حكا تهاجن مرن سياسية وقت يدا دورشوين كسور دو وادانا وحلق لي ترين تبضان مرن سياسية حسب يدا معارض كو انت بضان وحي سمين ترين تناسل هادنا مرن آدو حو قنبا وقت حادر كنه ترى وكو عدن مركاسي دورشوين انت بضان حسب يدا معارض كو وحد مدحوينها كل ريشان inu isagu go'aamadii sakwaad dadag yahay u jecel yahay inay tiis u fasho in maadaama isagana aad leedihiin waqti kooban baa u haray oo ma aqoonsan doona madaxweyne ee ma sameyn doonta tanaasulkii ay horeba u sameen jireen xisbiyada mucaaradka ay tanaasulka xukuumadda looga baahnaa iyada kursi ku fadhiday in iyadu tanaasisho ma aha mar walba in xisbiyada mucaaradka tanaasilaan hore u tanaasileen boqol goor wax boqol goor bay dalkan ay damcaynaanay قول قرضي بوقتون كلعنا يجو تناسلين دول كان مدحونين على لغة بناء تناسلو ما هينو سكعت كاستون لوا تنجود تنت جود ومضة هذا لوا هينو حكومة فلدي تناسلها دول كم حلو ملاين يا التناسل يسمو كتحو ما عارفكم التناسليان شد عقد تناسل كاب وحول باب كلعي تناسل دم بيشلو كورتون قعشك بعدي ما قوسين حكومة ما jirtaa maadaama de 12 cisho ay tahay muddo yar qorshayaal idinkoo ka xisb mucaarad aan maadaama tahay afayanka xisbiga wacid aad si dhigateen oo aad wax nooga sheegi kartaan iyo bulshada ay sida gudoomiyuhu shala sheegay qorshayaashu waa la wadaa waana de ka wadaa doontaan waqtigeeda ala gaar waa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi telefishanka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها